ودفعتي سقالي تبناد اي كقل انجبسة جامعة مقدشو مناصبة دان اي كقل انجبين اي كدوات كون كار دي اي واحا كسو قيب غلي وزيرو دولا واح برشادة حير الاليا قود اي قران كا مداح دي جامعة مقدشو والي ديري مرتشرف كل دوان ولوغو عسومي مناصبة داسي مناصبة دا شهدو ين كلو قدون سين اي ار دي دا ميستي كل يداها كل دوان اي جامعة مقدشو اي واحا كاد لي وزيرو دولا واح برشادة حكومة دا سوماليا عبد الرحمن محمود الجابر اسيقو اوغوهن بلي اي قلن جبنتا ardaydoodii guusha ay gaareen marka uu horeeyay oo galaada inaan hambalyo qaali ah u diro ardayda qiimaha badan gabdhaha iyo wiilasha halkan fadhiya maanta ee ka qalin badashay jaamacadda Muqdisho run ahaantii waa maalin farxad ah inaan aragno burburkii kadib jaamacaddii ugu horeysay ee dalka dib looga howlgeliyo 1997-dii xilligaas oo suurtagal ahayn qof bini'aadana inuu xamar wax ku barto in maanta aan aragno dufcadii 19-aad inay soo saareen arday ku dhow 1000 arday waxaan isleeyahay dadaalkaas soo bilowday 1997-dii mirihiisana maanta aan u joogno in aan uga mahadcelino marka u horeysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka labaadna aan u mahadcelino waalidiintii ka soo qayb qaatay xaqiijiyay in ardaydan maanta in heerkan soo gaaraan gudoomiyaha jaamacadda Muqdisho Ibrahim Cali ayaa ardayda kula dardaarmay in ay horumariyaan aqoontooda wuxuu uuna ku ammaanay dadaalka ay u soo galeen in ay soo gaaraan heerkan waxaan leeyahay horay halkaa uga socdo oo dib ha u soconina kalsooni weyn baan ku qabaa ardayda Muqdisho University ka baxday inay ilaalin doonaan akhlaaqdaas inay ilaalin doonaan oo ku dhaqmi doonaan waxa ay hadda ku dhaarteen kuna soo barteen jaamacadda dhexdeeda kalsooni weyn baan ku qabaa macallimiintii iyo maamulkii ka soo shaqeeyay intaa la soo noolaa inay soo bareen wax kasta oo wanaagsan oo u noqon doona astaan ama calaamad cizi iyo sharaf u noqonayo ugu dambeyn qaar ka mid ah ardayda jaamacadda ka qalin